بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سودو هذا أرديي مركلة إيو حيسديني لبعض شابتر كي أنكسو كدو جرني أها ليدرشيب وحفل يا إناد سفي عن ولا سعوتين أماد إلى سعوتين مركان كسو شرحي أما سوف نغني هو عشر كا عشر كا leadership كارهان عثمان بعفان رضي الله عنه انكسر شجني تاريخي ركوبا انكسر شجني وحيالي وقبتي يو تركي وكجيستي انتو حكم كهي يو تاريخ دي كومنيت ومركا هي حكم كا islaamka en soo dhawaada mar labaad ardayay haddana waxaan gelinaa Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu khalif Cali radiyallahu anhu wuxuu xukunka qabtay 656 ilaa 661 Cali wuxuu ahaa arday wuxuu ahaa Cali khalifki afraad ee markaa soo mara khulafa raashidiinta وحونا ها حسوسنا ومركلة نبيجا إن أديركي أيوها إن علي رضي الله عنه وحواها خليفة أفراد مركز سومرة خلفاء راشدين تا سوكله مركلة حسوسنا علي وحو جورسي أم حاسو أحد كودي نبيجا اللي هو مجاب شري فاطمة إن علي waxuu dhashay nabiga oo jira 32 sano xasuusna wardayay in Cali uu ahaa qofkii ugu horeeyay oo dhalinyaro ah oo rumeeya ama raaca ama soo gala diinta islaamka soo kale Cali waalidilay waxa lagu dilay sabab markaas ku tukanaya masaajid ku yaala Kuufa markaas waxa la dilay ama meesha lagu dilay waxa lahaa ibn Muljan. Okay. Ali waxa uu gaaray ama uu lahaa achievements. Guulo ayuu lahaa. Guulaha uu lahaa waa badnaayeen Ali guulaha uu lahaa. Ali waxa aasaasay iskool wax lagu barto. Ali waxa aasaasay ciidanka muxuu ahaa askartu aasaasay muxuu ahaa kubciyay. Ali waxa uu muxuu ahaa markii horeysay sameeyay oo caasimadii muxuu ka bedelay muxuu ahaa Madiina wuxuu u bedelay Kuufa. Sabab jira awgood. Sa ogtiin Ali markuu xukunka qabtay waa lagu kacay. oo waxa ku kacay reer Umayyad ba ku kacay oo ka dhashay ninka lagu magacaabo Uthman bin Affan radiyallahu anhu isla markaasna ay dhahayn wax socon maayaan waxna hagaagi maayaan xukunno socon maayo maamulo socon maayo ilaa meesha la keeno ruuxii qofkii dilay ama dad ka dambeeyay dilkii Uthman bin Affan halkaas waxa ku noqotay Cali ibn Abi Talib caqabad aad iyo aad u weyn oo markaa hor istaagta dawladdiisi iyo xukunkiisi oo markaas hor u socodsiin lahaa isla markaana la isku qabsaday ragga ugu weynaa markaas Muawiya kamid ahaa xataa Aisha waxa la sheegaa inay iyaduna ay markaas soo garab istaagtay oo markaa tiri hal keeno oo ninki dilay muxuu ahaa Uthman hadii kale waxa socon maayaan halkaan ay ka bilaabatay caqabad iyo foodo marka taariikh yar baa jirta oo Aisha oranayso mucaaradkii halkaa ka mucaaraday muxuu ahaa Cali in Cali oo hadda koor qasayro dhacday Aisha oo safar ah oo markaas Iran ba maybe lagu guursaday qof yarba ahayd markaas safar ah oo gaaris saaran oo markaas Nabi Maxamed iyo muxuu gruubka isla markaasna maxaa lagaga soo tagay ama xogaa lagu soo ilaabay dadka markaa safar yihiin oo kale oo markay safrayaan oo meel u safrayaan maybe qof baa laga tagaa ama ku jid kale ma la xasuustaa maybe inuu hadda in gaaris saaran yahay ama gaaris saaran la moodaa marka Aisha wax la laga soo tago meesha laga soo tago ka bacdina saxaabi uu soo kaxeeyo markaas oo markaas uu magaalada soo galiyo isla markaana ay arkeen kufaartii markaas magaalada joogay oo ugu horeeyay kii lahayn calaadi lagu magacaabi jiray Cabdullaah ibn Salool oo markaas uu meesha galiyay oo aan faafiyay in Aisha la haleeyay isagoo markaa dacaad propaganda ah u galiyay muxuu ahaa magaalada isla markaana rasuulku uu maqlay rasuulka Ilaahay markaas isna xogaas shaki galay waxa walaacay xogaa arintu ku adkaatay isla markaana Aisha iyo faamikeedii hooyada xagga loo qiso dheer weeye hadaan ka sheekeyno waa
وقتها حالو سكومانيا على كل حال مكا لما حاول على حكم لها مركا رجل ولا تشتهي رجل ولا تشتهي وحكوي دي مركي عائشة أنت أصل على يري أنت أصل عن حاسمينا مركا علي وحكم لها كلمة يروح أحد رسولك إلهي عائشة كبرك كلا كبدن أنت تكون حماتي سيدا فصح مركا أرجع سيم قش أرجع أيه مقش وحتى واحد الشجاع مالين نبي حلاه وسلام سوى حنوسن وقولي الله كاني ولودي عائشة ليري نبي محمد يا للسعودي يا كاني قولي أي تري هبل يقف كله يودي اسمه كائن عالمك عيسى شكتو هبل إيو قف كله قف كله مركب واسيع على الشجاع مركب عائشة على هالكاس أيها حواء وحكتها بنساء حواء على وتكشرتا أو إيش ليه ده هاي ما أنت أو يريدي فصح تمر كابلنه إلا ما كنت معايشة إلا هاي كرامي أو قرأ كشود جي أو وحي للشيء جي وحي لقى هاللي كلام كلا هاي كدر القاضي وحي أرنبا هكذا سنة قتي واحد منها بروبغاندا أما بين سو كله مركا علي وحلاش ودرست حال آدي آد على قبل سو درست هو حوي دولة سو سعون ويدي إلا ما كنت دم بمشي أو كبحه أي هكذا سو كشو دولة دي لو مجاوي كري دولة دي موينتا ومدح كل نقضي نكل لو مجاوي معاوية بن نفسيان يضع نقطتي بقرتي الدولة دوي هرسي أو مسلم أو ما كان سمع ستة أمر نقطة بقرتيه إسكوب الدشة هل كي أحد حكم كيا لوردي بقى وذا تشي وذا حاجود يا كوها بون ويكتكتي وحوركتي فاذا تصان ويلي أبيس أب ما تدا جوا هدان بريتو ويل كي جوا هدو بريتو ويل كي سجوا ساس كسرتي إلا كسرني سك سجاري سي عثماني إنتي عباسي إنت حقا لتكل العي أوكي een marka Cali Guuliis wax kamid aha inuu bedelay caasimadii isla markiiba immediately si qulux siyaab badan bedelay waxaan u bedelay Kufa iyo Iraq sidoo kale waxa uu joojiyay ama ka hortagay dagaal badan oo markaa u dhaxeeyay muslimka ayuu ku joojiyay sidoo kale waxa uu asaasay iskool wax lagu barto oo cilmiga maadiga lagu barto markaas wax la barto dadku ayuu hirgeliyay ama asaasay sidoo kale wuxuu sameeyay ama u dhisay ciidankii ayuu sameeyay ama ciidankii ayuu meel fiican gaarsiiyay oo markaas duubaheen ku sameeyay intaas waxa weeye Cali oo kooban taariikhdiisi balan fiirino casharka iyo sida uu leeyahay Cali ibn Udaar radiyallahu anhu wuxuu xukun qabtay 656 ilaa 661 Cali ibn Udaar wuxuu ahaa nimigeena adeerkii Ali ibn Abi Talib was a cousin and a son-in-law of Prophet Muhammad, peace be upon him, who ruled as fourth Khalif from 565-661. waxa uu qabay markaan leeyahay waxa soo jidisa ahayd in gabadhii uu nabi maxamed ilaalay alayhi salaatu wasalaam nabiga suubana sidoo kale waxa uu dhashay nabiga oo jira 32 sano ayaa uu dhashay Cali ibn Talib Ali was born 32 years after the messenger of Allah okay sidoo kale he was considered by the first Yankee convert to Islam wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay oo markaa dhalinyaro ah oo markaa isagoo da'yar Ilaahay ku sugay inuu qaato ama ku soo biiro diinta Islaamka rumeyayna Nabi Maxamed isla markaana noqday kamid noqday taariikhdan ku galay qofkii ugu horeeyay oo dhalinyaro ah oo da'yar oo markaas ku biira diinta Islaamka inuu noqday nasiibna u yeeshay Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sidoo kale waxa lagu dilay baa laha masaajid baa lagu dilay achievementigiisa aanu nimaadno waqtiga kooban achievementigiisa waxa kamida he transferred the muslim capital from madina to kufa in iraq and stop dawa waxa uu joojiyay dagaalada u dhaxeeyay muslimiinta sidoo kale waxa uu asaasay iskool uu asaasay wuxuu hormariyay ciidanka ayuu hormariyay aanu nimaadno ardayay marka chapterka khalifa urashidinta ama chapter leadership marka aan ka hadlaynay islaas aan Uthman iyo Ali su'aalaha markaas kaga haboon okay su'aalaha kaga haboon maxay noqon karaan si fiican loo soo su'aalahan answer
the below question. ka jawaab su'aalaha soo socda. su'aashu waxa ku leedahay ardayay ama ardayow waxa ku leedahay define khalifate. waxaad qeexdaa ama define garaysaa ama aad definition yar kooban ka bixisaa kelmadda khalifate. waan soo sheegnay, waan soo sharaxnay, waan ila socotay. su'aasha labaad waxa ku leedahay who was Usman bin Affan? Usman bin Affan kumu ahaa? Ninceeb uu ahaa? Usman bin Affan baa laga rabaa marka. Wuxuu ahaa? Shaqsigu ahaa inaad sheegto. Sidoo kale waxa laga rabaa inaad sheegto who was the first young male to convert in Islam? Kee buu ahaa qofkii ugu horeeyay oo male ah? Waxaan filayaa female iyo male. Waad kala garanaysaa. qofkii ugu horeeyay oo male ah marka ku soo biira ama ku soo siyaada diinta Islaamka isagoo markaa dhalinyaro ah alla maxaa kuu sheegay maxaan badan in badan kuu sharaxay waxaan ku soo koobayaa intaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kula talinayaa inaad kanaalka subscribe saarto si aad ula socoto casharada markasta ay soo deynayso wasaaraddu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad u mahadsantihiin